كانتيميس وجبر وارستا جعلنا كل جدين كيماي كده غرابته شنبيرس إيرك تيدم عضنا إني توجته وبقصي وساحب كده ديل فلارتي سوق عندي ذكب حذي أبي كل عيسو حريف هوذا سره كده الحيسة يي أنت أكيد من اللي بدو ذا مشى شيء كده ذي جعل كده حسابه كبي لابنا يا ديلنا وساحب دي هدية دهن وسينا يبا روتي ما دام مقالك يدقيهم باه آدو درني كجرتي كبدان صوت مع ذي المركب إني عنتو نسيب حمو وحي وسي يبا إيتهاي دقع كون عيارهي يلكيهنا با كججبيسا تفديد سيكودة دوديان با يارنقميد سندلا احو مقالدان تودا لقا قبتو كونا يانا سحبدين ودونين باكي غيبغالكا يارها مادام اييدي سلفاة احو سنكتي كرينين يادنا با اي كلمي دي سنتهي اني سندونين بعيارها سلماركيس اي مغليان با لواغا سماعاد كاسو لوو شيغيو ان فرطان كحفل دي با لابلابي تونو تدك مقالكنا هالميل لوو ييرا اني سوو دي مادان كوسو جانيسي قبتي اي نواركينا بدد اهدو فرابادان او كميدا بدد كان دونين اني كغيب قلام بعيارتان نفسدو دانا داوعيا كان عمل باهي اهدو درني كجرتا با دقما دلاوي توبانات تدكين اي قارين بهير اي جركو دابا عنتكا دكتان حوليهنا دي دابا ان عانيه بلغاليسو برحادي زي مادين دادكي ودن بداغونيان موقال ومدحوينه دابا سو جيدين ايو كاس او نكو شرح ايو حيابا دادكا ترطم اياش احبا لوغا بهانيا هاي مدحوينه والانسي او بجلان تيسي هو يدي بك عانتو كدلاي يهانا بننك اغن حريست دارن بادونكا قفكي عياران كو قوليستان او هلي دونبا جا حلي با او قيبا لغا سعوني دادكي نبئيين كو اهدو فرحسن با جا حسيلي بكا دابديدنا اي بلابان اي سابو حوليتانكا كغيب كلاياشا ترتنكان هاوين اي سيما قعيدي دادكا بكسو بحسابو بوكس لمان تود بيهين كو با ان كسو غيب قلم بقوبتان يهين كوي غور ربس دا داو عيي اينا كو قوس ليان بدادكي داو دياشا ها حسا تي ترتم ياشي با يكمين نغونيسو بتونيا قبل لي راهدو او لا دلطابا كانتميس يدوس اهدو فرحضي ان ما قعيدا بلا طهران ايبا ادبال دقيسو كاقدال سيولا شدي ياريكو ليسو ويينه افكا فورنيسا ابسكي سترتا غندرتيت نفسد ولاشيت سي او باغداي ايبا بوسكي يدي غليزو عريفس ماريس ميسان لغا شيغن بيترن لي دهادو او اسن لي هي انو كقيب غلاي وترتن كان سببتن اي تهي ان كيبدان كانتيمس او با خوغا ير جوجلي هي كوبتي سينتا لغا كاين كانتيمس اي ولاشيت كوليدهي ان هويديت بي جوقتو يدان اي دريلي دونتو لعل هدي بغيريوتو مادام عيرتن اي هيت ميد بلان حريس قفكي دد بدن دلانا او بجي حاسيلب كهبه هلي تونو انتا كدنا مدحويني سنوبول احا ايما مولاح عيارهان با سليكا اركينو ايقو كود دودية با ارمكو سابسيسن عيارهان كودا هيا نسليكا ان السند كان او دونا يو ان سو قروح بادن با ووسو قو قو وطرتن كان وحقاس اللي راهدان او دونينين سلاميد احنا انو برنا ماركو ويلي راهدو كاسو ترتمو اح دقمد كوباد احنا ميدك مركز تابكو قول استابا ترتن كان وريسو قود او دن بيس او لغ قابنا ياب ترتم ياشا كبيري كانت ميساهد ايبا كجاه ويرل سنتها با وحماشان كسو عدا حقاس او مانا يابا ninkii qurqurxintaad qaabilsana isagoo aan hadal dhirigelinaha ku dhahaya ka gadaars u ogaanayo in Kantimis bay u tartameen degmada saddexaad tartamana ay u tahay degmada 12aad ku qaldeen gabar Stephen Liraado oo degmada u tartamaysay wareysiga dardaarankoodii ugu dambeeyay oo bilaawday Peter Balawidinayo hadii uu jiro qof uu aad u jecel yahay oo isku jawaabayeen qofkaas buu yahay mid aad u qurux badan aqli badanna waa iskhalatasa Kantimis gabadhi ah ee qiyaasayso in qofkaas uu sheegayo in iyada tahay ku daadiyayse qof kibo unqonayo marko tartamahi degmada koobaad kursigiisa dib ugu soo noqonayay Kantimis ee batik arunaysu iyadoo naba dabada ka gelinaysa ba kabtiidi isla Kantimis oo lagu yareba goobti wareysiga iyadoo booto isla hayd dib u qabsanayo maalintii si xiga ciyaartina ay bilaabatay dhamaan tartamayaashi hal meel balaysu keenayo sugayna tirada 0 oo dabintii ciyaartii oo bilaabatay halkiiba qas iyo in les dilab ay ka bilaabanayso Peter Sewilkiha oo batii ka naxay wuxuu sameeyay garanaynin aqtan oo wax ka dayaya halka Kantimis gabadhi ah ay soo weysay fursad ay kaga baxsan karto goobtan arkaysana mid ka mid ah boorsooyinkiiba ay tartamayaashan badartid isku leeynayeen ay iskuula dhigayaan ba mid ka mid ah tartamayaashii gabadh kale oo midoon farbadan buu ku soo tuurtay Kantimis gabadha boorsada kula dhigan ay ba isdhiibeynin oo dabayntiina intay soo qabsato baalkii geeda lagu jarayay gabadhiiba laba ka kala dhigayso Kantimis oo meesha Janis ka heshay ay ba ka baxsanayso iyadiina ba sidoo kale aan laga hareynin oo dabayntiis iska reebaysa kemiina oo
orod ku soo galeysa in eersanayaan balabanin oo kaamirmaana ah iyadana ay aad uga baqayso ragiisa ee sida tanba ku dambeeyeen dadkii nabi yaraan toos u daawanayay ay wax iska weydiinayaan ba gabadhan degmada 21aad buu tartamaysa gaaseena in sanadkan ku guuleysa in qodonto halka degmadii 21aad dadkiina ay aad u faraxsan yihiin ba kantimis ee ciyaartan waxay ka wado qaban qaabihiis ciyaarahan selika waan doonaynaa in degmada 21aad tartankan ku guuleysato uba gabadhiiba ciyaartii ku adkeynayo isagana gabadhii uu isticmaalayaa hub dib ah dabkiisu afar degrees laga hareersiyay nasibunaag boorsadeed ee kaliisa ba dabdamiye wadadeedina faraxsanaysa selikasi oo arkaba gabadhan inay la ciyaareyso oo sheekadii u bedelayo isagana ba geemkii angry birds ahaaba karakterkiisii buu ku soo dirayaa inta kaliisa ma haba cuntooyin aad u far badan irkii bay ka soo daadanayaan iyadoo saseefaysatay ayba halhal u jarayso skoor fiican ka keenaysa midda linse oo ka badbaataba sifteedii ay ku camiranayso gabadhan hasaate cagtiidii ba ku cajiimaysa dhammaanse ka guuleysatay taageerayaashii degmada 21aad ay aad u farxayaanba tartamahooda wuxuu ka wadaba meeshan dhawaqse dhankeeda ku soo wajahna ay maqashay mar kale cagaha waxaa ka dayaysa geed halkaas ku yaalay ee isku dayaysa inay kaga dhuumato mar badanse ay ku fashilantay ka gadaarsa arkaysa ba jaranjaro meesha u diyaarsan halkiisa ay soo gaarayaanba marco iyo tiimkiisa uuna la socda peter wiilkii wiyada jeclaa oo baqiyaana gabadhan haatana la shaqaynaya peter iyo tiimkiisa mid ka mid ah kooxdan u arkayaba waxba geedkan ka soo raaracay ayn qiyaasayeenba in kantimisay tahay halka iyadana tii ay aad ugu baqayso wixiis ay jeexeen ayba ka soo daadanayaan macmacaan aad u fara badan bilaabayaana inay meeshii ku cunaan haatanse ay si dhab u arkayaanba kantimis ooba geedkan saaran markana ooba seeftiisi ku gamayaba dhanka gabadhan isagoo isla gefay baashiina gudubtay mar kale bay ku soo noqonaysaba mid ka mid a kooxdiisa xaggaana ku dilaysa haatanse aysan garanay waxay sameeyaan kantimisna geedkii ka soo degaynin ay go'ansanayaanba inay ku hoos sugaan dabadoodiinaba dhulka dhiganaya kantimisna ay taaba mid iska baashaalaysa shimbirihiinaba la sheekaysanaysa nasiib xumase lagu xaarayaaba arkaysana gabar yar ooba geed aan ka fogeynba saaran oo tilmaamaysana abuul shinni ooba korkeeda saarnaa ku dhahaysana ku daadi tarta meeshan hoos kuugu sugaya tiise ugu mahad celisay baali geedaan uu jiraa intay soo qabsataba jarayso abuulkii shinnida nasiib xumase iyadiiba madaxa uu gelayo dhulkiina ku soo dhacaysa shinnise waa taqaanaaye ay dhallinyaradii kaleba uu jaraysaba tikid orod ah haatanse gabadhan oo shinnidii cuntaba suntiidii ay gaartay ayba isku dhex yaacayso arkaysana qaansaroobaad meesha ka muuqanaysa dabadeedna isku bedelaysaba karakterkii filimkii afataarba ku jiray xagaanaba ay ku arkaysaba nin isagan u qaab eeg ku dhahayana inba ay yihiin owlaadda alien isku qaab kaantaantoodaana darteed ku qasbiyihiinba inay lamaano noqdaan labadii seen ay ku kala taalana isku dhegsanaya wixiisa oo riyo ahaa gabadhii yareed ee goor horeba dharbaaxasho ay la dhicaysaba kantimis ugu dabayntiinaba adduunkeedii caadi ahaaba ku soo noqonaysaa ayna u soo jeedinaysaba qorsho ah in dib beenaba ay shidaan halka iyadana ayba fallaar ku dhifato intay ku mashquulsasan yihiin dabka nasiib xumase isla hadalkaas guudaaba uu maqlayaaba marcos iyo tiimkiisa meeshaanaba ay taagnaayeen mar kalena meeshii ka dhacaysaba cagtaada iyo teedayaa weyn ugu dabayntiisa ay kantimisba ku hareersadeen gacantana ku dhigeen ayba xisaabaad isku dhibsanayso halkii soo baxana uu noqonayaba in tartamayaashan ay ka weerartaba booska ee raggaba aad ugu jilacsan yihiin dhammaantoodnaba dhulkii seexinaysa markas oo ka harab raggan middi qoorta uu ka saaray gabadhan doonayaysa inuu dilo albiidarkiiba meesha imaanayo ku dhahayana in haftime la gaaray nasiinadiis intii socotay markus uu gabadhan ku soo hadal qaadayaba in farcinjalab ay kaga baxsatay ciyaartiisa oo mar kale dib u bilaabatay ay isla goobtii goor hore ku dhammaanaysaba ka bilaabanayso gabadhan oo qoorta middi laga hayo nasiib wanaags ee garab ka helaysaba gabadhii yareed jilibkana darba kaga dhifinaysaba marco arrinkiisa uu ka xanaaqay arcosi ahaanba gabadhii yareedba sidii kubad oo kaleba u darbaynaya kantimis oo gacanta ku dhigtaba fallaar wiilkan uu meeshii ka cararayo halka kantimisna ay u imaanaysaba gabadhii yareed oo meeshaaba ku sii naf baxaysa ku dhahaysana inay u qaataba heestii gabagabada jeclaan lahaydna in qofkaas heest u qaaday uu noqdo taylor swift isla markiisa meeshii ka soo muuqanayso ugu dambayntiisa gabadhan yar meesha ay ku geeriyoonayso tiise ay aad uga xanaaqayaanba taageerayaashii degmada 21aad ku dhahayana in madaxweyne snowball ahaaba uu degmadu neceb yahay addoonna uu ka dhigto la joogana xilligiiba ay ka dhiidhin lahaayeen middaas shaashadiisa ay wax ka daawanayeen muuqaal cunto xayaysiinahaba laga soo deynayo maadaamase degmada 21aad dadka ku nool ay ahaayeen kuwa baahiba laysay ee dhammaantood calooshiiba sasalaaxanayaan qaarkoodna bay leeyihiin war tol iyo qarab haddaan nahay cuntadan igaga soo bixiyay tv ga intaas kadibse qabanqaabiyihii selikiaha uu tegayaba madaxweynihii snowball u sheegayana in xaalka tartankan uuba sii xumaanayo uuse ku amraya in tartanka cusbo iyo sokor uu ku daro mar kale si bixiisa uu lahaado intaas kadibna tartamayaashii u sheegayaa in ku guuleystayaashaba laga dhigay laba qof beddelkii hal qof gabadhaan soo ka baqday in
haatan Peter iyo Mark baad way ku yihiin lagu dhahayaaba in laba qof oo isku jinsi ahba ay hal meel ka soo wada jeesan kareenin tiis ay ku faraxday baadigoob ay u galeysaa wiilki Peter ahaa maqlisana oo codkiisa balse aan arkaynin ugu dambeyntii soo gaaneyso in keeg meesha yaalla uu ku dhax jiro habeenkiisa soo dhawaa labadooda ay soo galiyaan ba gud meesha ku yaalay dabadeedse Peter kaantimis u muujinayaa jacaylka daran uu u qabo isagoona watan ee yaraanteedii tinkasta oo dhulka kaga dhacda aruurin jiray ka sameeyana bombolo isaga iyo iyada oo wada aqal galay arjacaylaha halkiisa ay ka bilaabeen sheeko maxaa noogal liidhaahdo deel wiilkii ahaa ee gabadhan isna jeclaa oo ka xanaaqay midda isagoona soo aadeeba goobtii laga maamulayay tartankan ilaalayaashii halkaanaba dagaal ku qaadaya hubkoodiinaba gacanta ku dhigaya dhinaca kale saddexdii tartamayaal ee haatan isku soo haray baad goob ay isugu jiraan geed meesha ku yaalana iskula meemeereysanaya ugu dambeyntiisa isqabteen marka la saselika uuba tartankii sii miceynayo isagoon u wacnayaba ciidamadiisii halkiin ay ka soo muuqanayaanba rambo iyo agtara kale ku amrayaan in tartamayaashan ay dilaan qoryahoodii ay abeesteen nasiib wanaag gadaal uu kaga imaanayo wiilkii deel ahaa dhammaantoodna ku baabiinaya meesha arrinkiis uu master dartii u sameeyey gabadhii kantimis ahayd uu ku leeyahay maxaad xala samaynaysan adigii iyo Peter ayse ku leedahay in arrinkaasba mar kale ay ka wada hadli doonaan fursaddiisi uu ka faa'iidaystay mark wiilkii ah oo midi ku qabanayaba Peter nasiib wanaag kantimis oo micnaheeda tahay lama gift ee fallaartiidii intay qabsatay kafuurka ka gelinaysaba marko meeshaana ku dilaysa haatana labadan keliya ay soo harayaan mar kale selika oo ciyaartii ku dhiilayo isagoona dhahaya in mashaakadan uu bedelay hal qofna loo baahan yahay in guuleystaha uu noqdo Peterse uu soo jeedinayaa gabadhan in strawberry gu'aanta ku hayo oo sumaysna ay wada cunaan labadooda siba cid guuleystaan loo arag hasaada gabadhan oo wax jeceylab u qabin wiilkan falaartiiba feeraha kaga dhifanaysa iyadiinaba ay noqonaysaba number one halkiisa ay ku arkaysaba dad wajiidooda ay garanayso yihiina aktaradii filimkii The Avengers maadaama isku guuleysa tartankan iyada noqotay ay ku leeyihiin inay u baahan yihiinba in filimka soo socda ay adriishaba ka noqoto filimkiina oo mid meesha ku gabgaboobaya maxaad ka leedihiin baahi nuucan oo kale ah haddii magaalkaada ka dhacdo maba dhacdee qaybma ka noqon lahay tartan hilib qayb laga cunaba ku guuleystaha la siinayo raayigaaga qaybta commentigan ugula wadaag filimkan aynoo balanna nabadgelyo.